muddo kooban ayaa waxa xirnaa isu socodka gaadiidka wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho iyadoo dadku ay si isku mid ah cagahooda u maaliyeen. Dawladda Soomaaliya ayaa u xirtay wadooyinka Muqdisho qaarkood arin la xiriirta keenista meydka Allaha u naxariiste Cali Khalif Galaydo oo maanta aas qaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Xirnaashiyaha wadooyinka qaar ee Muqdisho kadib waxaa dhashay jaam aad u xoogan. Wadada Makka Al Mukarrama waxa ay ka mid ahayd wadooyinka sida aadka ah jaamka u ahaa iyadoo ciriiri iyo isku dhexyaca dhinaca gaadiidka ah uu ka jiray wadadaasi. Dadka qaar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa si adag kaga hadlay xiritaanka wadooyinka caasimada. Wallaahi haddaan ahay mootaleeda Muqdisho waxa dhib weyn ku qabnaa, waayo waxa waaye meed wada loo xiraayo qof nool ka daranba qof nool la dilaayo mataqaana wada laga xiraayo gurma waxa waa nool maamedkiisa oo macnaha waa lagu rustaagaa meedku waa inta ilaa naxariisto in la soo qaado la duugleed in magaaladan lagu xayiro mataqaana waa loo carqaladay ma ahayn. Wallaahi saamu weyn ilaa waxa istacsaa ilaa haddan la joog waxa ka mootada maxaa baakina bis giliibaanay hadda waxa leeyahay waxa waa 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 haddana meed la keenayo wallaahi dhibkeeda qabtaa. Jaamkaas waxa uu ku dhashay wadooyinku waxa xiran dhagaxaana ku jiran mawjiga boontiyaasha magaalada la adkeeyay iyo mataqaana iyo waxa maanta meedkii la keenayo waxaaye alaa naxariista ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya. Marka maaragtay asiina qabrigiisa alaa waasiciyo anakana waxaaye nolol dhaanta noloshaan alaa nasiin. Bajajleyda wallaahi wax la soo koobi karo ma waxaaye dhib nagu soo kordho waa Soomaa. Walaahi qof kasta wixii soo barsadaa Soomaa qaabka waa wana dareemkiita waxa dareemkiita waa Soomaa marka waa kaasa. Walaahi waxaan jeclaan lahayn in nolol furo ilaa waxa waa qof kasta wixii soo barsadaa Soomaa marka waa dhibkuna waa dareemkiita waa kaasa. Walaahi around 2 hours waa adiga 2 saac ma loo marka waa kaasa marka taasna dhibkeena waa Soomaa waa kaasa. Waxaa kulli wallahi waa muddo aan ku shaqo beelnay waqtigana nooga dhamaaday wadooyinkana aad u xirnaayeen. Aniga hadda Bakaara ka imaaday waxaan rabay Madiino kale warshada caano kale iga xirmata waa soo wareegsay dhinacaan haddana KBB aan soo aaday waa iga xirnay haddana dabka dhinacaas rafaad dheer aan soo maray oo shidaalka iga go'ay oo korsada aan wadaxtaa lacagteedii iyo lacagta shidaalka aan waxoogaa isdhimeen. Waxaa jiray arday lugeynayso dad lugeynayo iyo waayeelo xanuunsano lugeynayo waa kulli waxaan dheelay wadooyinkana loo furo shay inay dad waayeela oo socod karin ay lugeeyaan oo heli waayaan gaadiidka ay raacayeen maxay saana iskaga taagan hadda wadaa ugu dhex wareysanaysa waa iska taaganahay wax socod dhaay ma u jeeda wadadana ma furno waa xiranta. Marka walaal dhibaatooyinka waxa u badan ardayda lugeynayso kale dadka oo shaqooyinka u socda lugeynayaan oo kale intaas way. Muddo kooban ayaa waxaa kala xirnaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan wadada Makka Al Mukarrama taasi oo saameyn ku yeelatay socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Haatan aad u jeedaan magaalada waxaa ka jira jaam aad u fara badan oo ka dhashay xirnaashihii wadooyinka magaalada Muqdisho iyadoo magaalada Muqdisho maanta la keenay meedka Allaha u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuuma Cali Khalif Galeyr. Dadka waayeelada iyo kuwa xanuunsan ayaa saameynta ugu xoogan ay ku yeelatay hakadka ku yimid socodka gaadiidka Muqdisho iyo jaamkii ka dambeeyay. Dawladda Soomaaliya ayaa mararka qaar iyadu xirtaa wadooyinka qaar ee caasimada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.